waxaan salaamay muslimiinta meel walba joogaan gaar ahaan Soomaaliland dhamaantood ilaa duweynaha muslimka oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta la isku salaamo salaanta muslimka ugu qaalisan waxaa yarbaan ibsada alxamdulillaah rabbil caalamiin ubadkaygan ku bariseeya ilaahay baan macadiisa sugan tahay waan ku helaa bariskayga nolol maalmeedka ubadkayga ciidooda waan ku helaa laakiin waxaan ku codsanaynaa Soomaaliland masiib ahaan madaxweynaha in waxaan ku leeyahay askarta in nagala hadlo waxaan ku leeyahay saasaa marna laga qaadaa marka riyoonayaashintana laga qaadaa dawladda hoose la geeyaa waana la dilaa adu dumar hadaan nun hooyooyinkii waddanka nahay waxaan ku leeyahay nolol ma rooma askarta Soomaaliland aad bay noo dhibtay waxaan ku codsanaynaa dayna waxaan ku leeyahay dumarka hoos weegaan maalmaha ciidaha maalmo kale ma soo baxno maalmaha ciidaha kariyoonka ayran wadana dayna dumarka xaq dhowraan in dee ay noo eegaan nolol maalmeedka iyo awlaadeeda dartood iyo dee hooyoonimada nagu eegaan ayaana ka codsanaynaa dowladda marka waxaad leedahay dee halkan waxaa jirta loo yariyo aad baana loo yariyo aad baana loo yariyo waxaan ku leeyahay horta dee looma ogola in wadada wadadan waa laga mamnuucay siiba maayarka ka mamnuucayna dadku waxaan ku leeyahay istaagto laakiin dee wadada madan iyo la fadhiisanaya maaha waa wado waxaan ku leeyahay dee afarta cishe ciidda lagu qanacsanayo hooyooyinka haddaan anagu aan ka dareerna wixii ciidda ka dambeeya marka intaa ciidda yar ee ciidaha mar walba waxaan ku codsan inaan la daayo dee aan iska bariisayno ilaa kolay waa laga dareerayaa nidaamkuna inaan ku darno dee inaan wadada xidhnana maaha meel meesha yara beersinteenu joogno waana laga saara xoog baana laga saara dee marka inaan la daayo aan jecel lahay bal ka waran laakiin dee sidii kale maya alxamdulillah rabbil caalamiin suuqu maxmuun waxaana laga iibsadaa maasha allah waanu fiican yahay waana laga iibsadaa si fiican baan u qanacsanaa eriga yar baanu dhib ku yara qabnaa askartuna eryiso intaan hadda la mamnuuce laakiin haddana dawladdu waxaan ku codsan inaan la daayo maadaama hooyooyin nahay de hooyooyinku xaq ay dumarka adduunka ku leeyihiin yaad ka ciidsiinaysa halkan oo markaas aad ugu shaqeyso markan xaggan iska dayna wallaa waan iska fadhinaa dan yar baan noo dee waxaana soo saaraaba ciidda caruurta marka ciidda caruurta damar hadaanu dan yahay waanu eriyanayo dee ciidda caruurta aanu kala soo baxnaa inta kalena dee maalinaanu helay maalinan weyno xaafadeedan iska fadhiya raggeega noo shaqeeya ayaamaha ciidaha dan baana soo saarta oo dee awlaadeeda ciiddan uga soo saarnaa oo waayo dee marka bariiska ninkii ku filan waayo dee nolol maalmeedkii sare ciid baa jirta awlaaddu way farabadan yihiin marka intaasan awlaadda dee ciidda uga soo saarnaa marka intaasana soo saartay maadaama dee nolol maalmeed kaloo ka sarreeyo caruurteedu waxaan ku ciirsiinayo waxaan kaga maarana dee kaariyoonka aanu haysanin waxaan ku leeyahay intaasan dee markaa meermeerinayo inuu kaga ciirsiino caruurtayada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.